بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو عمر اسماعيل محمد وحنا هي قلب جوجته قدرتي دغاندن مخا كل هذا اوضل يوتيوب يبا دي دي اس وحن مانتا فرحد يا ان اركو اوغاسكي غدبورسي او دعاء كو باقي دعادنا waxay ka dhigantahay inay umad u baahan tahay isbeddel علي خليف قرير بو waxaa laga hayaa isbeddel waqtigiisa gaaray laba jooji karo maanta waxa weeyaan maalin weyn gadafursi meel u joogo waxa laga rabaa inuu isku duubnaado oo muwaafaq la yimaado ugaaskana ugu duceeyo taasan maanta rajaynaynaa inuu nimiday waxa ka soo lugayay magaalada Borama ee xarunta maamul goboleedka Oodhil State aad baan u salaamayaa shucuurteedana ka xasan tahay